waxaan u maleynayaa xisbiweynaha amin oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo madaxda xisbiga ee hareere fadhida iyo taageerayaasha faraha badan ee xisbiga ee madashan aadka u biran ee u quruxda badan soo camiray waxaan leeyahay taageerada mugga iyo miisaanka leh ee shacbigu u hayo guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigiisa waxaan leenahay hambalyo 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 anigu fays guddoomiye faysal saaxiib gaara baan u nahay aad iyo aad baan saaxiib ulaahay waxaan saaxiib kula ahay mabda'a uu somalilan ka aaminsan yahay iyo mabda'an aynu qaadanay dimuqraadiyadda halkoon kaga sugtay ee guddoomiye faysal cali waraabe oo aan odhan karo waxa weeyaan waa xubinta ama waa shaksiga ugu mudan reer somalilan hanaqaadkan siyaasadeed ee somalilan gaadhay waa ninkii dhibta badan u soo maray iyada waa lagu fekeray maxamed ibraahim cigaal markuu ku dhawaaqay in xisbiga la furo waa ninkii koowaad ee ku dhiiraday inuu uu ka qayb galo oo haddii aan lama leeyahay waa ninkii ku dhiiraday inuu u bareero iyadaa dadku u bislayn inuu ku dhiirado ehelkiisii iyo caruurtiisii inuu ka soo hayaamo oo dalkankan dimuqraadiyad si loo gaaro waa ninkii uu ku soo babac dhigay hadiyadii waaweynaayo maxamed ibraahim igaaliyo inuu la safteeyo la tartamo runtii waxa weeyaan xaalado badan aynu soo marnay haddayna faysal cali waraaqe haysan kamaynu gudubnayn marar badan ay ku xidhiidhiyoota siyaasaddu marar badan oo ay dhexdeeda dhibaato ka timi wuxuu ahaa shaksiga ugu horreeya ee mar walba mowqifka suubani hagaagsan ku dhiirada ee hadiyaa lama leeyahay weliba mar walba ummadda tan badbaadinteeda iyo inay dadkani badbaado waa ninka ku dhiiranayay waxaan odhan karaa waa shaksiga ragga tartamaya ugu tunaalo badan dalka kan inuu yahay oo mar walba ku jira dalka kan waa ninaan ku mamanayn ama aan haddii aan lama leeyahay aanay madax marin kursi jacaylku mar walba waa qofka ugu horreeya tanaasulku uu ka yimaado musharaxiintiina soo maray dalka kan marka waxaan leeyahay inaynu ku hambalyayno inaynu dhiirigelino inaynu isgarab taagno nolashanayo mudan yahay baan leeyahay inaynu u abaalgudno waxaan odhan karaa waa ninka ugu siiniyarsan waa ninka ugu khibrad badan ee maanta inta tartamaysa waa ninka ugu khibradda badan anu markaa sidaa leeyahay ucid ma yihiin yaa ciidagareen ma yihiin laakiin waxaan leeyahay oday garanaya faysal intuu guday iyo intuu qabto iyo dalkan intuu u soo maray nin garanayo baale waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay inaynu maanta ku doorano ragga musharaxiinteena dalkan nin waliba intuu gashaday faysalle waa ninka ugu mudan maanta dalka kan ragga soo maray ee siyaasadda soo marayay waa ninka ugu tunaalaa badnoo aynu markhaatiga nahay waxaan leeyahay siyaasaddeenna wuxuu leeyahay rugaan iyo qudwad iyo kudayasho mar walba tanaasulka ka muuqda waxaan odhan karaa haddeerna waynu arkaynaa xoogaa gubguuqoo jira faysal wuxuu odhan doonaa waa arki doontaa ninka ugu tunaalo badan buu noqonayaa kororka ninaan ku dagaalamayn kursiga ninaan ku deganayn kaasoo kalena in wax loo dhigto uu mudan yahay waynu dhiirigelinaynaa kolay waxaan leeyahay maanta malaa waxaa la yidhaahdaa wuu taageerayayaa ya waa nin isku kalsoon waa ninaan dadka been sheegay waxaan odhan karaa ogaaa maanta inuu noqdo ya dowladda maraykanka ka dhex toosay oo kale inuu noqdana ya iyadoo laaday maanta maraakiciin weyna gaabinaysaa ya kursigana ilaahay baa qora waanu ku ducaynaynaa waanu ku hambalyaynaynaa waxaan leedahay ha lagu tixgeliyo dalkaaku soo maray hambalyaanu leenahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa
تاجرياشا يدخل شرف تبدان يهدي هذا الذي الوقت كسرادي أي نسوب يسوي تاجن تاعي وحبذا نظام ماليو صاحب تنمو يكرق عيار ما هو فريسة يحس بقبا عيار ماشا مهمين آل يا جاد ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.